وفتي هو جامن يقدوميها قبل كتقدر قيمنا كاها ين حقيا دولد هو صدق مدى برعو قدومي كحيجين كقبل كتقدر تليها عيدا كبير مد كسومالي لان يتلي كحيجين كقيمت بوليس كقبل كتقدر يسدو كل قد دي لبدا بلود الشقاقة دو كنح مرتين ديگان دهود كقبل كتقدر هيا سفر يسوكو تلاو عيقلين تهان نبادا يفلين تهشيس كي نبادا دبالي هدرتو كنح مرتين ديگان دهود كقبل كتقدر كو تغي ديگان دهود كقبل كتقدر وحانا ديگان ده سيسيوين لوغ الدرين مجانا عودة النبضة يقول المسؤولين تندد كديجان هذا هود كقبل كتقدر كوع يقليين إنه قف كستا كل نقطة ديجان كيسي إسلام مركز نلاجود الشقيين نبت قلي ده يفلين تقام دي كسو بحي حكومة ده يقول دي الله حل ساره الشيس كي بلها سي ولا لها وحني قدومي قبل كتقدر محمد نفقه يمسؤولين تي كلي كوه هلين يسافر كاسي أي بلشد ديجان هذا هود كقبل كتقدر كبرا روتشيين إنه كود الشقيين نبت قلي ده ديجان هذا سي ما أنت وحنو دي سيدنا نبض يعانا نو دي سيدنا labaatankii bisha laga bilaabo oo darraata ahayd waxa xirantay nabadii shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer arrinkaasi wuu xidhmay dhammaantiina way isgaarsiinaysaan waxaanu anagaro marti idin ka nahay nabada xirantay cid kasto la siiraahdo waxbay khaldaya ama hawshii socotay toosayd buu leexinaya mandheere meel aan ahayn iyo meesha la yiraahdo garadag وميلا فوق فوق أي نانتيجي مارو مالني يا أيه تجينا ورنا بتاع سيرو سيدا سو ما قادرنا سيدا سيرو كوا ده شقينا وحال الدقيا دقيان كيل الدقيا سيدي لو الدقيا أي الله صن غريا مقاحي بال فريا قريه بال سود تشريا عرورتي بال سكول كل فريا دقيان كيل الدقيين أي نسلا ولا قرانا إنه ورالو كوا ده نقناين الدقيين ميدان هاي الدقيين مايو أو عصب waxa laga yaabaa markii xogaal kala durkayni walba inuu maqaaxi meel ka shito dabada soo geliyo shiraal kaabal maqaaxida ka sii shido maqaaxidaasi socon mayso waa idin sheegaynaa nin walba deegaankaaga cali saahid cambar yuurura muxuu ahteenay ceeg masalaha gorad meesha la yiraahdo xangeeyada balli samatar harada balli caynaashe allaahuma sala bisiqa sidii baa la wada hanayaa waxa weeyaan shirkii muddada bisha socday waxa ka soo baxay qodobo qodobada ka soo baxay waa ka gudoomiye ku xigeenka Cabdi Baahaya kaasa lagu dhaqmayaa cidii wax ka bedeshana waxaa la taxsiirayaa 20 kun oo dollar oo garaaxa iyo 10 sano oo xariga dadka maanta halka wada dhashay ehelka isku midka Ilaahay isbaday ee dhaleeyada ah waxa weeye sidii ay u wada noolaan jireen bay laga bilaabo maanta u wada noolaanaya aslaaxa waan soconaynaa gudiga uu hoggaaminayo bare saabka gobolku sidaas aan soo wareegaynaa in allaaliyo inta degmo iyo inta tuulo ee labadan reer wada degaan ama ay wada joogaan waxa weeye waanu maraynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ahayno adkeeyo ilaahay haynagu guuleeyo aslaaxa ilaahay haynoo adkeeyo kuwii ku xamdiqana allah haynaga dhigo anagu nabadgelyaan u joognay alxamdulillaah welina waanu idinla sii joogi doonaa muddo waxaanu rajaynaynaa in lala shaqeeyo laakiin la shaqeeyo waa inay isaga halka marayo u garanaya ciidamada u soo sheeg qofka wax dhaqdhaqaajinaya adigoo keliga ayaa noo kaalay waxa jira ummadda kaa ka qabta adiguna ku sheegi mayna waa ka qabanayna awooddii qarankani lahaa iyo caqligii iyo maalkiiba halka gobolka Togdheer baa la isugu keen karay reer Cali Saahidow arrinta halkaa ka timi meel kale kamay dhicin ee idinkaa bilaabay waxa inoo ballanaa laxjeclada dalka iyo dadkuba idinka leeyihiin inaa idinkuna maanta muujisa guddida waxgaradka iyo guddoomiyeyaasha deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhaweeyay heshiiska laga gaaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanada hawdka gobolka Togdheer haddii aa colaad ogeydeen nabad baa la qaatay wixii iminka ka dambeeya wixii dhacaa ninkii geystay bay gaar u yihiin waxaa lagu shaqaynayaa xeer caalami ah oo aan wada saxiixnay oo maxkamadda la soo mariyay oo xeerarka caalamka ka mid noqonaya ayaa lagu shaqaynayaa koobina waanu idinka tegaynaa oo hayd maankaanu idinku dhiibaynaa waxaa intaa raaca taqsiir baa jirta 20 kun oo dollara ninkii wax geysta ninkii wax geystay gaar u tahay waa arkaysaa see u soconayaa waayeelaan kici karayn rag cuqaashii wax cid maqani ma jirto nabaddiina u socdaan
نبدي لو سعي ولا ارسلي مدينة نبدي ما قهرتين ما نقا قهرتين الله يجيب بركة يدي كوفا الله يدي كوفا الله يدي كوفا يعني ولا لا يال بشاريستا نبدك بشاريستا أمنك بشاريستا من نمية محبك بشاريستا إلهي جل وعلا هو إنك فيدي بشقاقدي يا علادي يا دبتي وحوايا ديغان كنت علي إلهي هو إنك فيدي في النداء إلى هين جبختي إنك الضمبة في النوع ويان إصي جار وتخي صدا أي حير نغمات كي عتقات كلا بدر غير إسمعوا عن صدين إصي جار وتخي حرق بعد كي لا وأنا هركتان ووضع صورنا وإسكو دفرنا هاي وإسكو حديثنا هاي وإسكو كل صورنا هاي وحنا نصعوا عن صني وحنا نصعوا عن صني نبض بان نصعوا مني ما أنت وحنا نصعنا إن نبض لقاتي oo nabad laga qaatay shaqaaqadii dhacday oo nagal nabad laga qaatay wixii dhintay oo nabad laga qaatay wixii burburay oo nagal nabad laga qaatay wixii khilaaf ahaa taasa laga heshiiyay dhamaantii waan wada qaadanaynaa maanta nabadii baynu wada xidhaynaa walaalaan lahay gacmahaanu saysanaa 24 keeganini laba qolo ma kala nihin hal qolo kaliya ayaanu kala nahay mid kaliya ayaanu nahay waa naga sharaf iyo karaamo ku wada soconaa heer eeg waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen nin walba uu gurigiisa soo dego nin walba uu dukaankiisa soo furto sidii loo wada noolaa loo wada noolaado waxa sheegay waa ogeydeen waxa la idin sheegaya maanta in naxligi baxay nabad la qaatay cid waliba ay kalsooni iyo wanaag iyo tasliic wanaag isku hayso cid waliba ay halkoodii ku noqonayso dadkii iyo dunyadiiba nabad baa loo qaaday waxa weeye waxaynu isku ognay nabad waxaynu isku ognay dardaarankeen waxa weeye in nabada laga wada shaqeeyo kaxunin farta lagu fiiqo oo dowladda iyo saraakiisha farta loogu fiiqo reer Cali Saahidow dhammaantay waxaan udiisnaa go'aamadii shirweynihii nabadda ee labada beelood ee la isugu soo gurmaday ayaanu idiisidnaa go'aamadiisii qaraar baa ka soo baxay nabadgelyo nabaddaasaanu idiisidnaa qaata aga bilaabo maanta waa nabad ku abshira waa la idin soo dhoweynayaa guryihiinii ku yimaada magaaladiinii ku furta qof kastooba halkaa degeneed kaalay cid la qaranayaa ma jirto cid la qaranayaa ma jirto qof kasta annagu waxaan lagu dhaariyay nabad haddaan nahay odayaasha halkana maraya labiyo afartoodee baan nahay waana la dhaariyey dhaartayad ilaahay baanu ka baqaynaayo jibin mayno nabaddaa ee qabri goradow nabaddaa la sido ee ka soo shaqeeyeen odayaasha labayo afartanka oday ee maxaaya labada beelooda ee maantana isku beesha ma guddoonteen ehel baynu nahay isku dhiig qurayna nahay dhabar qurayna naga soo wada jeesnaa diinba quraa inaga dhexaysa dalka inaga dhexeeya dadka inaga dhexeeya wax ilaahay abuuraa inaga dhexeeyna ma jirto waxa weeyaan arrinta xeerar baa laga soo saaray waxaa la doonayaa arrintaa inaad ku shaqaysaan xeerka ku shaqaysaan oo ciidanka la shaqaysaan oo jarankiina wuu joogaa si fiican ula shaqaysaan aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa deegaanka bali samatar waa nabadgelyo waa nabadgelyo wax la sido oo naloo keeno wixii ugu qiimaha badnaaba maanta noo sidaan waa nabadgelyo aad iyo aad ayaanu idiin soo dhoweynaynaa aad iyo aad baanu u qaadanay bana saabka inkii wax u taagnayd hawshan oo dhan waxaan leeyahay jasaakallah khayrun wax weyna waa qabateen waanaan idinku soo dhoweynayaa nabadgelyaa la qaatay waanu la qaadanay waxaa halkaa idinku sheegaynaa qofka maanta gala arrinkaa isagay gaar u tahay sida uu sheegay mahad qarbad markii hore 20,000 oo ganaaxa qof kasta qabsanaya shaqaaqadii halkan ka dhacday ee labada beelood dhex martay waxa weeye nabadgelyadeedii baa la wadaa waxa weeye dadkii walaalaha baa gacanta la isu saaraya la dhex marayaa waxa weeye nabadgelyada waa lagu dhawaaqay waxa weeye nabadgelyada horta markii hore waxa weeye dadweynuhu waa guddoomanaya markii hore waynu soo dhoweynaynaa nabadgelyada waa ka wada shaqaynaa hore amar na loo siiyey nabadda qaata baa layidhi waa qaadanay qorihii waa dhignay imikana nabadda halka lagu wada loo geedigelinayo haddaanu nahay reer ceeg waanu soo dhoweynaynaa waxaa isku soo haraya waxaa la odayaab ka dhow inta deegaanka ee isuran ee isku biyaa ee meel wada taallun baa isku soo harasan waxaan leeyahay sidaas ayuu wax idinka dhexeeyaan wada yeelashada go'aan fiican baa laysla qaatay nabadgelyadii baanu sidnaa waraabeeye wax dhibahoo waaweyn laguma sheegin
لكن تتكا هي نبتجليدا إلا شيء يقول كلمتين نفتوا هواي إن بق إن بق كلا بقصيو أو لا كلا بقصيو أو شو عن لو كلا بقصيو هواي وعن شيء يعني صار كنا بدأنا نخبرك شوي جمع السلبان عمر قدك بلش تي في مقالة ضبروه.